dhagxaan kale ka soo saaray dhagxii fidsanaa ee ballaarnaa in hadda ku tusaayay dhagxii aan ka soo saarnay weeye. Marka weli muu iskilin garaynin marka kaa waa madow, faan waa madow qaybta, marka qaybtan waa ka dhal. Kan midabkaas uu leeyahay casaan, waa casaan. Waa wada dhalo dhalas. Thank you.